بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وفردوس إبراهيم علي شري أو كهل لندن عاو حكو دوبة يا كليب ير هل كان أو تعسيئة أو كساب سن مروغة دي كدع دي مقالة دبو هودلي. أولا وحن لا يهي إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس الضائقة الموت. إلهي وحن كبري يا إنو نحريسي كان كورابي ولشي إني حق درهذا اللي قدري قفل بن مارنتي سمر دافة يوسي وكتغبا een ilaahayna waxaan ka bariyay inuu dhamaan gudahaan iyo gaar ahaan banaga siiyo samir iyo iimaan oo qalbiyadeena samir uu ku dido khaasatan waalidintii iyo xaasaskii iyo eheradii gaarka ahayd ee qoysaska ahayd ee ka tagay wiilashaasi een dadka waxaan inta hadaan ka gudbo waxaan leeyahay dhamaan ummada dhul bahante meel aad ku baxsanaysaan ma jirto xamarkii joogay ee wadanka een maxay ciidamada qalabka sida u xidha dreeska sida riyaha iyo adhiga inta loo kala soocay baa loo soo soocay baa jeel lagu daldalay ood ogtihiina wada xidxidhan yihiin waddankiinii idinku aalahaydeen baa ku nabadgeli laadihiin oo rag idinkoo kale ihi idinku bahdilaan oo maalin walba haldoorkiina ku dilaan ama geerida oo golaada oo joojiya murugada iyo hadalka ama wax iska celiya intaanbay sheekadu taagan tahay wax kaloon idin odhanayaa ma jirto cadowga waxaan leeyahay ma jabne waa liicnaa maanta murugo adaa nooga badan waayo dee dhiig baad xambaarsan tahay haddaad isleeday maanta cidi kuma aragto khayru khalquullaah baa ku arka ood hortaagan tahay inta haddaan ka gudbo waxaan halkan kusoo gudbinayaa tix yar oo muxuu gaaban aan ku talagalay arrintaas ka cabiray dareenkayga bismillah hoyaalayey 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 hoy allah hoye hoyaalayey hoyaalayey hoy nina mowt ku dayn maayo maalig bow qoraye minid ciidii ma dhaafsiin kartiyo maarin garinkeede ha yeeshee masiibada cusubi murugo weeyaane ha yeeshee masiibada cusubi murugo weeyaane midigtiyo mataambuu ka jabay maanta reer hagare makabadi barbaayiga dumiyo magacyo waaweyne makabadi barbaaiga dumiyo tiirar magac weyne maqaawiirta nimankii ahaa maga aan sheegto naga miidhe madaxdiyo raggii muunada ahaay naga miidhe madaxdiyo raggii muunada ahaaye muska igu dalo shamay cidlada murugaday haysa mugdi bay u tahay reerihii magaca weynaaye maqrib uma dumeen godobtayadu mana maqnaateene murugada ihaysaay waa mooyiyaa dilaaye murugada ihaysaay waa mooyiyaa dilaye haddayse moodayaan tani inay marin habaabayso mabda ay wadeen iyo dantii maanic may noqone malyan iyo barbow nool karo maahiro jira e mujrimiinta iyo tuugadii waxa kan soo miiqay allihii masaafurin jirow adigu noo muuji allihii masaafurin jirow adigu noo muuji aamiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.